بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان أرضيدا الصوماليات دانينيسا برشادة مادوينكا علمي scientific subjects وحنوغو بشارينينا إن آن بلابي دونو فصل عصب بشا أكتوبر لباكون لباتن يوكو فصل داس أو بحي دونا مالمها عاليقا قميستا يو جمعا فصل دا وحنوغو بري دونا منهشكا عصب dowladda form 1 ka iyo form 4 ka oo afarta maada ah iskoolku wuxuu ku yaala degmada Dirkeenle agagaarka dabakaayo agaar ama maqaayada Martisoor dhammaan maadooyinkan waxaa lagu bari doonaa qiimo jaban oo ku raali geliya iyo muddo kooban wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda